قدومي كحجانك قبل كعودل أيام أنت كقيب قلي كلنا لغو قبته حرمت أورك كودني كأسهورة كلن كاسي أو لغو فلنقين هي سيدي دنيردو أي وقيب قادل لهاين دين السياسة الإسلام الكاسينا لومير مرين لها حير كيد دنيردو هو قلان هي إن كقيب قلان دين السياسة وحنا كلن كاسي كذي مدح دقالها أورك كودني كأسهورة محمد جامع إلابة وحنا أوفافين كبحيي وجددا كلن كاسي qodobkii xasxaska ahaa ee dhalinyaradu baneynayeen inay ka qayb qaadato siyaasadda dalka waxaana ka dambeeyay ururka dalalka soomaaliyeed oo dhammaan wadagalaneysiin idinkaas ku kooban tihiin ururadii ku jiray dalalka soomaaliyeed iyo ururadii kale deegaanka gobolka awdal iyo gobolka sare sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay madaxa mashaariicda ee ururka soo hura injineer cabdiqaadir cali bade waxaana uu xusay in maanta laga wada hadlayo sidii dhalinyaradu ay baaq ay ku taageerayaan ansixinta iyo meelmarintii golaha wakiilada ee ku saabsanaa xeerka ay dhalinyaradu kaga qaybgali karaan doorashooyinka runtii xeerkaas u ahaa in dhalinyartu ay ka qayb qaadan karto siyaasadda dalka baaqa labaad ujeedina waxa weeyaan xeerku uu soo dhammaystirmay uu soo dhammaaday waxa ka dhiman oo keliyata saxiixii madaxweynaha marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka somaliland sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka awdal cabdinuur sugaal oo sheegay inuu soo dhoweynayo baaqan ay dhalinyaradu u jeedinayaan golayaasha kala duwan ee heer qaran iyo madaxtooyadaba arrintaas waxay noo tahay fursad weyn waayo gobolkeennan waxaa loogu xantaa ama lagu sheegaa ama uu yahay hoyga tacliinta waxaa laga helayaa iyo hoyga nabadda waxaa laga helayaa mutacallimiin fara badan oo shan iyo labaatan laga gaadhay oo jaamacada ka baxay inay kolka dee haddii mar shan iyo labaatan tirkii lagu daray golaha labada goloba waxaa looga baahan yahay inay waddanka u hoosteedaan waxqabad waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray oo baaq u diray madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siinaanyo kana codsaday inuu u ogolaado dhalinyarada gobolka awdal in aad si fiican aad noogu soo si aan sixin doonto adna taasina aad baan ugu faraxsannahay waxaanan leenahay waxay noo fududeyn doontaa maanta inanka dhalinyarta la doortay inuu jaanisyo badan uu noo soo fududeyn doono wax badanna uu nooga qaban doono ka gobol ahaan iyo somaliland iyaguna halkaas ka hadlay cabdi suldaan kadiye oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka awdal iyo qareen cabdi axmed boosnio oo faahfaahin ka bixiyey xeerarka kala duwan iyo sida dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan dhinaca siyaasadda waa caafi boorama